kulankan geeka iyo aniska kooyan xubnaha baarlamaanka koonfur galbeed Soomaaliya may balanka meel mariyay sharciga miisaaniyadda 2018-ka ay hore ahaan gudbiyay wasaaradda maaliyadda koonfur galbeed Soomaaliya may bana kulanka geeka haadirtay 83 xubnood oo ku tirsan baarlamaanka koonfur galbeed Soomaaliya may bana shir gudoomiyay gudoonka sare ee baarlamaanka Cabdul Qaadir Shariif Sheekuna maye meel marinta sharciga cusub ee miisaaniyadda 2018-ka may balan galiyay cod farateege may bana ansixiyay 78 mudan lama diideen meelaha dokumeed ee mudanayaasha baarlamaanka koonfur galbeed iyo ku aamustay gudoomiyaha baarlamaanka koonfur galbeed Soomaaliya Cabdul Qaadir Shariif Sheekuna maye iyo ka dhawaaqay natiijada cod bixinta jandiisu waa aha meel marinta miisaaniyadda talagalka ka sanadka 2018 codayntii kadib waxaa in miisaaniyaddaas la ansixiyo ogolaatay 78 xildhibaan waxaa diiday 2 xildhibaan waxaana ka aamustay 3 xildhibaan sidaa darteed miisaaniyaddu talagalka ahaa wasaaradda maaliyadda oo soo gudbisay sidaas ayuu ansixiyay antaasay ku reed wasiirka wasaaradda maaliyadda koonfur galbeed Soomaaliya Cabdiraxmaan Ibrahim Aadan Sate yow sangmaanagii xubnaha baarlamaanka sida sharafteli oo yong meel mariyeen oo siga kiishay oo soona moojiyay inay guulaysay iyo qabli baxla ku qaadeen saxaafadda sharciga miisaaniyadda 2018-ka ee geeka iyo meel mariyeen xubnaha baarlamaanka koonfur galbeed Soomaaliya may bahorayaan gudbiyay mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda maamulka koonfur galbeed Soomaaliya maxamed nuur maxamed cabdullaahi telefishanka caalamiga ee koonfur galbeed Soomaaliya bay dhaba hilmaamina subscribe iyo like say dirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogta